waxaa la yidhi waabaa nin wuxuu jeclaaday gabadhii hadday u yimid waxay tidhi warniyow aniga gayaankay maahid kufkay maahid ima geydid rag kaa fiican baa jira waxaa dhabba gurigayga ka baxoo dhani waa rag adiga kaa nin horaadsan adugu nin ragoo damac leh buu ahaa xaaladdu meel kasta hallama dhee gabadhii markii dambe waxay istiri alla ilaahay ninkan bal waxaad yeeshaa shuruud ku xir waxay tiri aabbaheedu u tegi qabiiladii iyo tolkii waa la isu yimidoo odagii haddii gabadhii loogu gogol fadhiistay qabiiladiisiibuu u yeedhay gabadhii haddii la isweydiistay sidii dhaqanka soomaalidu ahaa waa la isi siiyey ninkii gabadha dhalay baa marka far taagtay oo wuxuu yidhi qabiiloy gabadha sida la isu siiyey bay ii tahay sida la iiga soo doonayna waa u bixiya qabiiladuna say u bixisay bay ii tahay laakiin hal shardi bay leedahay gabadhaa ninkii 100 dibqallooc xaragaa iga siiya iyo xilo u noqonaysaa 100 dibqallooc oo xaragaa ninkii iga siiya labadii qabiilo oo gabadha isweydiistay waxay xaraga u kala qaadan jireen dibqallooc kuma jirin wiilkii iyo jacaylkiisii iyo gabadhii baa la isu bandhigay waxaa la yidhi wiiliyow saa yeelahayd adaa yaqaan ama 100 dibqallooc ninkaa u keen ama gabadha jacaylkeeda ka sabir nin wax jecel buu ahaa dibqalloocii buu raadiyey hadduu muddo wareegayey dibqallooc khalqiga ilaahay abuuray waxa ugu yar buu ku jiraa uguna dhibaato badan isma raaco oo isma ogola oo labadii la isu keenaa waa is cunayaan hadduu muddo rafaadayo labadu isu keenaa ama isaga halis geliyaan ama iyagii isdilaan maalintii dambe wuxuu tagay nin raahibe oo oday wuxuu yidhi adeero dhibaatadaas ay haysata naftaydiina samrin waayey hadda tolkay wuxuu waxay u tari lahaana waayey dhibaatadaas ay haysatee maxaan yeelaa xaggee dibqallooc ka helaa 100 xabaa ay wada socda wuxuu yidhi niyow waxaad raadisaa anigu meelaad ka heli kartid malaynmaya laakiin kutubtaan waxaan ku arkay ninka munaafaqa oo axdilaawaha oo ballanlaawaha oo aan bini aadamka ballantiisa fulin waxaa lagu ciqaabaa dibqallooc markuu dhinto marka bal ninka xabaashiisa raadi xabaashii muddo raadinayo dadkii dhintay buu baafiyey waxaa la yidhi ninka hebel ballanlaawu ahaan dadkana waa isku diri jir maalintii dambe ninka qabrigiisii qoday wuxuu ka helay dibqalloocii jawaan buu ku soo guray marka intuu soo socday markuu dibqalloocii helay yaa waxaa soo maray wax allaale wixii maskaxdiisu xusuus waxay ugu laabatay dhibaato loo geystay oo gabadhaasi rafaad iyo aabbaheed mariyeen maalintaasuu wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo gabadha jacaylkeedii dibqalloocaadna reerkii magaaladii intii lookeyta ku fiirsanaysay dhibaatada uu wadda kaga qaado odagiibu guriga ugu yimid albaab ku soo garaac gogow adeer waa anigiiyo xaragadii kuu wadee soo bax odagu isma lahayn xaragu kuu keenayaa dibqallooci maandhow maxaa wadaa jawaankii inta dabada ku dhegay oo ku hurgufay buu yidhi adeer inta dheerigaana adaale 100 xabana waa kuwa magaaladii oo dhan waxaa looga qaxay dibqalloocii